abaarta sii xumaanaysa ee ka jirta gobolka Togdheer dadka ay caayreysay qaar kamida oo soo galay magaalada Burco waxay suuqa magaalada ku iibiyaan waxyaabo yaryar oo ay ku maareeyaan nolosha qoysaskooda halkani waa suuqa loo yaqaan dhuurta waxaanu kula kulanay hooyo in abaartu soo barakicisay oo gelinka dambe ee maalintii kimista iyo waxyaabo yaryar ku iibiya waxaan inooga warrameen xaaladooda nololeed waxaan qadayn inaan fadeeyo meesha la yiraahdo arigu wuu naga baxo wuu naga dhamaado waxaan haystaa anigu saddex caruur iyo afar riyaad oo arigii kale uu madha toban caruur weeye caruurtu intii kale saddexdaa ma intii kale miyiga bay joogtaa bac baanu ku sugnay guriga oo dabeetana bacdii maxay haytay bacdii ayay caruurta weli cabtaay oo aan laga soo xiraynin jagooyina barco kuma lihin marka waanu xoolo tiro iyo labaatan bay ahaayeen afartaa riyaad iyo toban kale oo meesha ku hadhay ayaa ka soo hadhay dabeedna caruurtii kale maxay haytay waa gaajoonayaan way haraadayaan biyo barco looga qaaday oo booyade ayaa gurigii bac loogu sugay oo gurigii ay ku cabeen magaalada aragteeda markaa barcaha jagooyin ba kumaanu lihin marka haddii ilaahay ka dhigo waanu macaaloola gaajaano baktinay halkan halkan waxaan ku yidhi waxaanu ku nili halkan waa iska uun kirayga ma aha waa laysiiyey marka maya waxba kama helo waa kiili kiilaanka ku dubee kiilaha caruurta baan habeenkii ku cashaysiiya aan garanaysa wayse gaajada waxba ugama dhinnaa halkanaanu joognaa maalintii dhan waan joogaamasiya baan kuri hooyo tiriyo konton sideed neefan markaad ku soo xiraysa meel daarada caruurtina way ila joogtaa laba wiil bay ila jooga intii kale walaalka iyo wixii sina nasiyay joogana wallaahi haraad loogu baqtay ilaah bay goo ta inta yara cawska waxaanu saarnaa waa saddex kun in dadkuna dee wada dhibaataysay qof wale wuxuu kure markuu laba buur qaata buuriga dee xaqii gaadhiga igu celi guriguna waa kiroo waa qaaligaas wadarkaysa ya hooyo xoolaha igu hayaayeen in riyaa baan lahaa iyo in halaa dee labadii baa baxee magaalada imanka weeg baan joogay reerkii kale caruurtii miyaan kaga yimi odeg may agoon baan mahayn markii horeba war tiradooda maxaa lagu falaa war hadday tageen maxaa lagu falaa barbur ay soo galeeno baraalkii bay ku hadheero dee waa kaa adna waayahaaga ka waran anaguna waayde ka waramay waayahaygee itaalkana waa leeya adduunyana waa ta naga barakowday xoogsina maanaan aqoon waxaasaa noo xoolaha imika dee dad ila joog joogo filfilqaan wallaahi waan xanuunsanaya laa inaan naflahay dee xoolaar iyo geelba waanu lahay laakiin dee waa sifir meelaa neef baan ka hayaa buur cawsa waan kuuriyaa ninkaysay dee lix meef waa watay xayeesa xayagana wadaade xashiishka adigoo dee bal nafkad buur cawsa waan iibiya dee anagu iska soo xarxaroona waana xunxunnahay waana waxlaanahay waana dee dadku dee waa abaarsadado dad baa dumay oo dad baan waxba hayno xaaladiisu bariga dhexe wuxuu billaahi xayeesku dee waa meel bawako ku baqtiya adhigu ee meelba tuban iyo ariya geelba dee xooluba way sinmeen dadku wuu ayrooba waxba ma hayo waxaa jira dad yow kale oo yara kusoo barakacay magaalada Burco oo haba yaraatee haysan waxay kala soo baxaan nolol maalmeedkooda mahad cali goodir tv ga caalamiga star
برعه